intaan marka aanan gudagelin cashirka arrin yar baan rabay oo dhibaato taagan inaan yar tacliiqino baraarujin muslimiinta. Arrintaasi waxa weeye abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira dalkan aynu joogno qaybo ka mida, waad ogtihiin, khaasatan gobolkan ay soomaalidu degaan North Eastern. Dhibaato ba'an baa ka jira, abaaraa ka jira, biyo la'aan baa ka jira, baad la'aan baa ka jirta. Marka dad iyo dunyaba waa la leecanayaa, aad baa loo baaba'ayaa. Kolley miidiyaha iyo warbaahinta waad la socotaan waxa ay soo gudbinayaan. Dadkii ahalkiina ahaa marka idinla soo xidhana, kolley warka waad helaysaan. Hawsha marka aad u ba'an ee dhibaatada ah muslimiinta haysata waxay mudan tahay in la garab istaago oo muslimiintu jawaab wanaagsan ka bixiyaan. Dadka masaakiinta muslimiinta xuquuq badan bay ugu leeyihiin, waa fuqaro baaba'aya. Waxay xandha adduun hayeenna waa dhaafeen, tabarna uma hayaan. Marka xaggiinay soo eegayaan waajibaadka saaran dadka aqniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda wax geliyeyna, waxaa ka mid a in fuqarada iyo masaakiinta ay wax taraan waajib diineed wey. Markay aafaad iyo dhibaatooyin soo korana kaba sii daran, hadda musiibo qaxda ayaa abaara ayaa ku habsatay oon hadda ka horba soo maray intii muddaa. Marka nin walba wuxuu heli karo inuu ka qayb qaato ayaa la doonayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fii kitaabi wuxuu ku yihi waatida alqurba xaqahu walmiskiin, amar weeye ruuxa qaraabada ah iyo miskiinkaba xaqiisa sii. Gaaladii markii naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geeyay su'aal laga weydiiyo, maxaad naarta ku mudateen, maa salakakum fii saqar, maxay ku jawaabeen? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nucimu lmiskiin, ma aanan tukan jirin oo haddaba waxaan mudannay jahannamiga naar saqara la yidhaahdo. Sidoo kale masaakiinta ma aanan wax tari jirin oo ma aanan quudin jirin, jahannama sidaasaan ku mudannay. Miskiinka marka tabaalaysan ee dhibaataysan waliba markuu muslimka yahay ka sii daran, haddii wax la tari waayo oo loo gurman waayo adoo awoodi kara, naar baa lagu mudanaya. Hawsha marka waa in jawaab fiican laga bixiyo. Miskiinka in wax la tari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la simay xaqulwaalidayn wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurba walyataama walmasaakiin. Dadka fuqarada marka masaakiinta ah ee baaba'aya ee dunya iyo dad waxay hayeenba dhaafeen ee lafahooda inay badbaadiyaan oo hadda ku rafanaya, waa in gacan islaanimo loo taago, waa in loo gurmado wixii la tari karo. Nin walba wuxuu awoodi karo, ninka calal keeni kara, ninka biyo keeni kara, ninka shinin cad keeni kara, ninka raashin keeni kara. Wax shinlo hadda laydinka rabo maba jiraan, raashin masaajidkaa soo dhooba, ha loo qaado masaakiinta. Nin walba heli karo dukaamaha intaa tagtaan, bakhaarada raashin halkaa la keeno. Muslimiin qaado oo bas ka saara la waayi maayo, kuwa gawaarida looriga shidaal ku shuba la waayi maayo, bal ruux walba wuxuu heli kara, rag iyo dumar, sagiir iyo kabiir. Masaakiinta muslimiinta loo gurmado, dadaallo badan baa la wadaa oo muddana la soo waday, laakiin weli kuma fillo, weli kuma fillo. Meelo badan oon weli xataa la gaadhin oo qaylidu gaadhin baa jira. Markii aan laysdhiganin dhibkeenu haddaynu ramagalnahay waxa weeye kama warqabnaba dhibaatada dhacaysa iyo waxa jira. Laxdhukan coli abaarba moog weeye. Nicmada aynu iska haysanay, biilasha inoo saxan iyo masaa'idda inoo camiran, baynu moodaynaa in adduunka o dhanba uu ka wada jiro. Ay dhihin jireen soomaalidu habar duu jir ku hayo, waxay moodaa adduunka o dhanba inuu jir ku hayo oo habruhu ku hayo. Marka waxa waa la isku imtixaanaya. Nicmada yarteed haysataan shukri bay u baahan tahay jawaab degdega in laga bixiyo. Baktiga baa u xalaala, meydkii baa u xalaala. Waad aragteen qaybo ka mid a xoolihi markay dhaafeen intay isgaran waayeen bay isdileen. Nin geed kala laada waad arkayseen oo 400 oo sacay dhaafeen oo isgaran waayo, lood israaciyey, meel xun baa wax marayaan. Marka waxaan muslimiinta ka codsanaynaan, codka anagu u gaari doono dal iyo dibadba, hawsha inay jawaab degdega ka bixiyaan, muslimiintana u gurmadaan, Ilaahayna ka cabsadaan. Xaqul muslim cala muslim waxaa ka mid a inuusan dulmin ruuxa muslimka ruuxa kale, uusan xaqirin, walaa yuslimuhu, uusan balaayo u dhiibin ama cadow u dhiibin, walaa yakhdiluhu, garabkiisa uusan ka bixin. Ruuxa muslimka adoo ka badbaadin kara dhibaato haddaad faraha uga qaada, dawaad u dhiibta bahal baad cunsiisay. Fukul caaniya,
وأطعم الجايع أمر نبي محمد عليه الصلاة والسلام كباهن قوذية مثل حبسه كجران السود داية أسير كان السود داية مسلمين تمرك ضي وحستران وإسحام بارتان وإسقاطان لبكم بمي مادين ولذلك أيها أصحاب الأورنجيرين لبكم والبو مساكين تفقرد كرد عيا وحكي مادا تضييع يا ضيعات كتما دا أغنية دا أنت وحيسا دي زكوات كذي صدقات كذي حقوق زبعا وبعنا يا مركي دباتات ما دو سوك ردنا أي قرمان يا لبكم بمتش وغين مركي على سونا حريستو إلهان لقع عبصدو مسلمين تانا قعان هلا قارسيو إمام كانوا وحنك عطنا يا وشاين وسجود وغه الله أو بخارد الله فرو الرشين كلا كيون ومسلمين تلو قرمدو سيد اللو قارسين كرابة أنت صلى الله عليه وسلم وأدمثنت إله سبحانه وتعالى لبك ومدها كفيدو إذن كنا كوي وحبحش ومد وحتر الله إذن كردقو ميلو بالمسلم كل دبان إله سبحانه وتعالى كربدها كفيدو وحد بحسان الله إذن كأقبلو من نار إذن كبت بادي حساب عروسنا الله كردقو